ويسوي لما ربيع الأول يسوي بري أجا وحيد بحين بش ربيع الأول بشي مولدك بشي على السنة النبي على السنة النبي بحيان تاس بحي تاي مركا سيرة الله آخرنا يا عرورتي محاضرة الله قبنا يا وحال السينا يا وحيان معانا أو نقول على السينا مناسبة يعني ما أيضا بشي مولد كلو بحي مركا بشان كجرنا عدلنا القاف جدك إسكان مرايا كوكو داعي ولا يا ربيع الأول ذاتك أم إسكولات أم الجامعة وحكو قرطو ربيع الأول لو قرموغي dadweynaha caadiga banaanka iska maraya bishii mawliidka lagu jiray yaqaanaan marka dadkii u bixiyay bishii mawliidka ee hore ee Soomaalida ah waxay ku tusaysaa inay ahaayeen dad siirada dadka u dhiga bisha markii la gaaro dadka bara inay tahay bishan inay tahay saas marka in bisha si gaar ah loo sheego marka Nabi sallallahu alayhi wasallam maanta isniinta markuu soomay waxay maxay u soontaa wuxuu waa maalintii aan dhashay yoom walitu fi waa maalinkan dhashay marka maalinta uu dhashay iyo bisha uu dhashay calaamad waxay u tahay taariikhdiisa laana قرآن كل هذا شيء كي نبي إلهي سورة الأنعام إله سديد يطمن نبي أيها الإسلام وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قوم نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلنا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالم انت أمرك الآخرين وعليني أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي كواس رسول الشيء من عدد الكيسان وكو إله نونيه كوا صرت كدايو سورة مريم وحلقة شيكي انت واذكر لي الآخرين واذكر في الكتاب مريم واذكر في الكتاب إبراهيم واذكر في الكتاب إسماعيل واذكر في الكتاب إدريس واذكر في الكتاب موسى يعني واذكر معناه العلوية هاي وحسن حالي في صومال حسن وكشاكي dadku waxa laga yaabaa kelimada intay yani Allah macnaynin ba inay si kala u qaateen xus macnihiisu ma dadka qaar waxay isku khaldayaan inagu laba ciid aan leenahay mawlidku ciid saddexaad miya ma ciid saddexaad ma ah ee waxa waaye waa dhikra mawlidi dhikra macna dhikra waa xusitaan nabiga hadii la lahaa wadkur xus fil kitaabi waxa xustaa maryama iyo nabi ciise dhalashadiisa ka sheekalay markaas waxa idin tabada min ahli makaan sharqiyan fattakhadha min dunihim hijaban fa arsalna ilayhi ruuxana هذا نوع حال مركز النبي عيسى واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا ورفعناه مكان عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم مركز حسكو وتاريخ كشاكين تاريخ مركز لغا شاكين الله برتنا قفك وحي لبر وكديدا لكن دي شبل اسكي يراهو كو اذا عدا ايداد حييسين waxay dhahan hadaad badeeca keento oo bakhaar shukku siiso oo cid aad u sheegin dadku ma ku riyooni inaad alaab keento hadaan loo sheegin mana hadaan dadkii wax looga sheekaynin dadku say ku raaci oo say ku ogaano soo looga sheekeeyo ba kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam akram an-naas khalaqan wa khuluqa nabigu saasu aha arba'atu halimatu saadiya zaani saasu yani waa laga sheekeynaya siirada laga sheekeynaya way jeclaanay marka bisha markay inoo soo gasho يينا نقول بشي خلافك إيه هنقطة بشي إسجعالك بعد النبي صلى الله عليه وسلم إسجعال أيونا ولا يماضي كل جاي صومالي هدان معينا بل من مدو ويدي روح عن النبي إسجعالين يقوم يجيو كي قالوا بس هو قار مبدأ كاس بتر سنة النجا قف قالوا بي أو مسلم بعين كاس شغلكم بلي لكن قف مسلم بل ويدي عليها النبي ما جعش هاي اللهم صل وسلم على هو كل سوى بداية روح عن جعلين ملك معنا كويس أنا مركب جعايلك habka loo muujinayo yaa ku kala duwanay marka nin walba waxa leeyahay nabiyow nin walba afkiisa kuga ammaan ma marka hadii nabiga sallallahu alayhi wasallam aad soo jeclaato adigu walaalka kalena uu si kala u jeclaado jacaylkuna ogaada waa wax gudaha ka soo go'aya asxaabta ridwaanu alayhi maalintii badr dagaalka la galay yaa nabiga oo safka toosinaya yaa nin wuxuu arkay hor u soo yara baxsan safka ul yar oo haystay oo safka uu ku simaayo gadaal intuu ugu riixay يا وحكون استوي يا سوادو استوسي صفك قل مركز حول أوجعتني يا رسول الله رسول كلا واحد حنوجس وش يقدرتي واحد حنوجس أن كا قدته أن كا قصاصته إلهي حق يا وحكون صادري عدالة ساعات وياه ما نبي إلهي بالله يقولون كنا لا قصاصا كنا وحولي وحرم أن كا قدته نبي قوم مكري نفتي سحور إيه قدس مركز حول مركز أنا وش يقدر يسي وديبوا نقينا يسي على الشيء اللي ماشي على قد بسيسي مرة ما صارنين أدنى مرة إسقاط مرة على شيء أو بنان عن ربنا وكدر ذاتك ويابين
qofka suuul aan miga gudsatido nabiga inta iska dhaafto ma xulid adiga waxa ugu fataan aniga nabiga ku gudsana nabigu bani calooshiis intuu isku duubay oo uu dhunkaday yaa wuxuu rasuulka intaan baarabi wuxuu maxaa ku xambaaray inaad saas yeesho wuxuu dagaal hadda galeynaa waxa la noqon doona lama ogo haday tii rabbi ii timaado oo dagaalka inaan ku dhinta ay noqoto waxaan rabaa jirkayga iyo jirkaaga oo ugu dambaystii istaabtay inay tii rabbi ii timaado markaas nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu qofkii rabaa ahlu janna inuu arko ninkan ha arko fiiriyo jacaylku nabi sallallahu alayhi wasallam maalin nabi sallallahu alayhi wasallam intuu istoobay oo dhiig iska keenay uu saxaabi u dhigay wuxuu bax soo astur xagga uu kala wareegtay si sharaba amal wuu asturay markuu imaaday waxay soo asturtay hawaan soo asturay wuu fahmay marka xagga ku soo asturtay meel aan waliga deegaarkeena ku soo asturay nabi sallallahu alayhi wasallam qofkii rabaa ahlu janna inuu arko ninkan ha fiiriyo macnaha maxabada nabi sallallahu alayhi wasallam ee jacaylkiisa marka yaani jacaylka nabigu waa wax wujdaani oo gudaha ummadana wada jeceshaan marka maxaa la rabaa bishan inay noo noqoto bishii maxabada bishii is aruurinta bishii is jacaylka laana nabiga sallallahu alayhi wasallam jacaylkiisa waa wada jecelna laana qof aan nabi jeclaaninba muslimba ma aha wax kaan sax ma jiro salaada aan tukanayno adxiyaadkii waa in salliga lagu soo daro haddii xataa la geeriyoodo oo tacsiig qof aan ku tukanay janaazada markaan faatixada akhrino nabigi ku xiga allahumma salli ala muhammad wa alihi salliyo haddii qofka la duugo oo qabriga la geliyo su'aalaha la weydiinayo markii ilaahay la weydiiyo kadib mar rabbuka markii la yiraahdo wama nabiyuka ku xigta marka ruuxu nabi diidan ma jireen farsamo kale ay hayseen aan si tartiib ah intaan u hadalno aan jacaylkii nabiga aan jeclaanay innagana isku jeclaano laana suurtagal ma aha inaad ilaahayna jeclaato rasuulkiisana jeclaato intii ilaahay rasuulkiisa kula rumaysnayd ee walaalaha ahaan aad jeclaan weyso faransiiska ma aadeen marka xagee aadeen adiga marka waxaan rabaa muuminiintu inay iskaashtaan inay walaalo ahaadaan ayagu inay isjeclaadaan saas loo baahan marka ilaahay subhanahu wa ta'ala ummadeena khayrka waafajiyo siirada iyo ka sheekaynteedana sababaha inoogu noqoto inaan soo ceshan ciidadii muslimiinta ilaahay jiray laana nabi sallallahu alayhi wasallam xilli wuxuu imaaday bil aadamka oo dhan ay khatar ay ku soo yihiin ilaahay baa ku badbaadiyay bil aadamka siiradiisii iyo jidkiisina uu inoo yaalay inagoo walaalaha Soomaali oo muslima intaan tartiib u wada hadalno aan dhahno saas ayaan nabiga saas u yeelay kadibna aan wadankeena soo nabad u noqon laha aan ka wada shaqeyno cid aan wax ka suweynaysan jirin oo hadda ogtiino intaasoo sano baa dadkeena kolbal isku diraa maalin koox la isku diraa koox basaan la keenaa waa la isku rafaaday wadankeena dib u dhac ayuu taas ka qaaday marka inaan ka faa'iideysano dhahno nabiga ma jeceshahay haa inta nabiga jecel nabigu wuxuu jeclaa muuminiintu inay walaalo ahaadaan nabiga laga soo gaarin kala geegeynta muslimiinta kala geegeynayo nabiga laga soo gaarin